السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا واتار تي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا ووركيني لباد روشكو وياهم بوداي ويرر درن او كو هلغاد يو دلغا يوكرين ايا لابيتين ايا انو مانتا برغادي دعفر وري جدانتي وني قال هيدا بيها لغو دروري جري غارهان ابي خيرينكي كو يالاي غوبلكا خرخيف اي روشكو مرقا كو هايستو meesha la diga muraasay oo magaceeda lagu sheegay noofa qarqiif ayaa lagu soo waramayaa in merkeliya oo dhulku la go'aytiyo ay guudaan afarta gabi ee wabigu isu yeedheen waxaa la dheehanayay goobtan gadaalka la qabasiyay oo u bilaalaysa sidii duur qaraf lagu tuuray iyo weliba gubadin ay reer rashideen waxaa kale oo la arkayay meeshan oo guud ahaanba isla dayaantay islamarkaana noqotay digada iyo dambaska xukuumadda Kiyev oo arrinkan hadalka soo saartay ayaa dhiggeeda Moscow ku eedeysay inay ahaayeen qolyihii soo maguujiyey warmahan jaan ee meesha ku habsaday iyo weliba tiiriyadan samayda dheer ee shaanshaan lagaga soo tuuray. Waxay ku halaanhashay inaan loo dulqaadan karin oo ay tahay gardaracad oo aan geed laysugu soo loohin. xukuumadda Ukraine oo u muuqata mid ay Itaaluur run sheegay ayaa sidoo kale ku catowday inay carreeda ka weyday citaarata gaashaan harag wiyilaad laga sameeyey oo ay iskaga waabiso gamasyadan dharaa noolba ku soo hoobanaya gaar ahaana kuwa laga soo ganaayo Danbari. dacalka kale dowladda Ruushka oo iyadu inta badan mahoobiday gobolkan maanta lagu dhugtamay ee Kharkiv ayaa isla soo galoobtay inaanu jirin wax gantaalaah oo ay soo tuureen balse uu waxaas yahay hadur iyo hadal wadkii galay. isaguna madaxweyne Erdogan oo dhararahanba ku foogana kala hufka iyo kala haadinta xukuumaddiisa lacooska ah ee ciyoon la soo celiya ayaa la sheegayaa inuu habeenkii xalay wambar kula itaalay ninkii hore afnaqa ugu ahaan jiray Ibrahim Kalin kaasoo iminka wixii ka dambeeya ka ciidamin doona bartii uu ka onkodi jiray inan googaarkii reer Bogoc ka qayliyeen ee Hakan Fidan. nigaasha arabaha miiqa Ibrahim Kalin ayaa la beetinayaa inuu Erdogan wambarka ugu saayaday sida uu yahay nin dhiifoon oo aan si fudud looga tabeeli karin iyo weliba sida ay u yihiin dad aad isaga warhaya ama ishundo og gaar ahaana intii uu ninkani ka dhookaysnaa goobta uu hadda ka boqolay afayeenka aqalka dalkaasi looga taliyo. madaxweyne Erdogan ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda maagan yahay sidii loo sii dhaadaadi lahaa oo loo sii gufayn lahaa meelaha baylahda ah iyo dareelaha banaan ee dowladdiisa cusub. sidoo kale ninkan lagula diiday wambarka hay-adda basaasnimo ee magaciisa la yidhi Ibrahim Kalin ayaa looga fadhiyaa sidii uu sutida ugu qaban lahaa kooxaha ay ka midka tahay gaara yacuunta BKK oo iyadu markasta heegan iyo gaar hore ugu jirtaa sida ay haraawo uga geysan lahayd magaalooyinka waaweyn ee ay Turkiyadu cawsadaan gaar ahaana goobaha ay dadka badani ka ceel hayaan. guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayay inay eega kadib loo adkeeyey caynka iyo weliba dabageliska isagoo hadda kadibna u qeyshaaran doona sidii loo xankaakubin lahaa dhaqaalaha dalkaasi oo laangaraynayay. in la wadi jiray boqolyaha reer Bogoc oo la ogaa diriirtii ay ku eegeeyeen Rajab Tayyib Erdogan ayaa laga soo sheegayaa inay hadda wadaan galagala siyaasa sabasha ay Turkiga ku xidhxataan iyagoo taasna uga gol leh sidii looga yarayn lahaa culayska iyo diidma uga timaada xukuumadda Ankara. weli halkaad nagala socotaan waa TR TV isaguna ninka dabaaba kooxaha guntiga gaaban ee xuutiyiinta oo maanta gadiidkiisa soo galoobay meel gamaahiira ayaa daaha ka fayday arrin afgaraqaad noqday taas oo ku ogogle inay qolyaha reeraha carbeed qaar ka midihii ay ka duraanteen inay xuutiyiintu weerar ku ekeeyaan dalka oo duu kala rogan tahay ee Sacuudiga. cabdimaalig xuuti oo gol xabtiisii xumay tartanka ku sitay ayaa sheegay inuu ciyoon helay dhambaal uga yimid jaasaska midoobay ee Imaaraadka Carabta kuwaasoo loogu soo bandhigay qorshihii adhaxda iyo oftaba looga wareemi lahaa qolyaha ay wadaagta yihiin Riyaad. wuxuu sheegay in Abu Dubay ay doonayso sida ay xuutiyiintu dabra weerar uga geysan lahaayeen isla jeerkaasna ay u diga muraasi lahaayeen magaalo aan jaadkeeda waayahan loo soo joogin taasoo ah mid uu malaqboorinayo wiilka aan 12-ka loo kala geyn ee inkaar qabayna Salmaan. ninkan guntiga gaaban oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale biniixiyay in jeesaska midoobay ee Imaaraadku ay taanooyin badan u jabooheen isla jeerkaasna ay barag u luleen haddii uu ka soo dhalaalo hawshan looga fadhiyo. wuxuu intaa ku diray in guud ahaanba uu iska berberiyey dhagarta lala soo doontay isagoo ka dhaar maray inuu noqdo awr kiraare iyo dabadhoon reero kale ku guuraan balse wuxuu sheegay inuu yahay nin u taliya duultooda ku dhaqaaqa. dhawaaqan ka soo yeedhay ninkan u taliya qolyaha golxabta la orda ayaa muhumelka iyo malahaba ka saaray warar in dhowaalaba aada la isula dhex maraayay
او شيغا ياني كالهاريين لابدي دل جير كدير اسكو دابنان جيري كواسو هاتن دانو كالبيري سعودiga ayaa ciyoon la ogaa inuu daawo la xoso la qaatay jamhuuriyadda gacanka Iran oo ahay dalkii taageerada ugu badan soo taaran jiray xuutiyiinta ka geylama inta ka dhaxle mukalla ila Hadramaut kala wufoodka ku yimi qolyihii huwanta ahaan jiray marwa inta carbeed ayaa loo arkaa mid haanta gedaankeeda soo saari karta isbeddel iyo waliba ilmo ragod ku yimaada mooradii bariga dhexe docda ceelka xamar garaadada oo shadhal baantay uu kacay dhinacaiyo magaalada muqdisho ayaa lagu soo warramayaa inay dani urun sheegtay iyagoo guud ahaan ba waayey waqaqayntii ay ka naawilayeen xasan sheekh maxamuud duubabkan oo ka huleelay magaalada laascaanood oo uu burka u tuurayo garaadka guud ee beesha jaamac siyaad garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale ayaa la biniixinayaa inaanu xasan sheekh u yeeli waayey wixii ay ka filayeen oo ahayd inuu kulay taalo waxoogay gambooyin iyo bowlada ah oo ay ku sii huriyaan dagaalka haatan gamaaray ee ka socda bariga gobolka sool xogaha ayaa sheegaya inuu xasan sheekh iska gundhiyey guud ahaanba qorshihii ay garaadadu la yimaadeen kaasoo ay kaga duraanteen inuu dhankooda soo jaleeco oo uu ku soo yuubo shilimo ay ka uriga dhigaan camaaryaleyda maryacalasa u badan ee ku sugan laascaanood madaxweyne xasan ayaa ku afgabaasaday inaanu haatan haynin wax dheer qoondada loogu talagalay maamulada soomaaliya taa aawadeedna aanu waxba idin karin sidoo kale qolyahan oo maanta la kulmay danjiraha turkiga uga ceelaya dalka soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ku hungoobeen codsi ay u soo jeediyeen reeraha ankara oo ay ku xaduureen dab iyo qoorqoor rasaasa maadaama oo ay baaruuddu haatan ka mashiday lana waayo qori ay wax ku jiraan oo degta lagu qaadi karo garaajada ayaa laga soo sheegayaa inay hadda candhuuftooda dib uga liqeen iyaga oo ciyoon u soo jalbaasiin doonaa sidan iyo ceelka laascaanood dhinaca kale wadahadalladii dalka jabuuti uga furmi lahaa somaliland iyo huwanta bariga sool ayaa la soo warinayaa inuu hakad ku yimi maadaama oo garaajada laga soo tigsiin waayey qaar ka mid a qodobadii nabadda buddiga uu ahaa gaar ahaana kuwii ku ologalahaa in wadahadalka ka hor labada ciidan la kala durkiyo lagana qaado laascaanood wiilalkaad nagala socotaan waa TRTV waxaa maanta harka yoomayoobihiisii lagu soo dhaweeyey dugsiga carbinta iyo tababarada ciidamada qaybta toddobaad ee somaliland ciidamadii deegaanka lafaweyne ee guutadii hore ee 28aad ee ciidamada qalabka side ee somaliland kuwaasoo ay hore u duufsadeen duulka huwan la yidhi ee dheriga iyo dhiishaba dhigtay laascaanood ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiishii hore ee guutadii 28aad ee ciidamada qalabka side ee somaliland kuwaasoo magacyadooda la kala yidhi cabdirasaaq jaamac iyo cabdirasaaq xaashi ciidamada kasoo hangagaaray gudaha ceelka laascaanood ayaa watay gaadiid iyo saanad ciidan oo xoog leh sidoo kalena waxa u dhammaystirnaa hubka culculus ee gaadiidka ka dhacaa qoryaha darandooriga loo rido iyo weliba kiisa fudud ee la lansado ugu horeyn madasha soo dhoweynta ciidamadan ayaa waxaa ka hadlay baanduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada qalabka side ee somaliland axmed bullaale gaashaanle cabdiqani cumar salwe taliyaha jeedha ceegaag ee ciidamada qalabka side ee somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada guutada 101aad ee ciidamada somaliland ninka magaciisa la yidhi axmed salabaan ileeye waxaan ugu soo dhoweynaynaa maanta guutadii 81aad ciidankii lafweyne ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo howlaha yaryar ma beriga dhoweyd ee khaladka ee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran waajibkeediina qabsanaysa cabdirasaaq xaashi cabdirashiid jaamac aadan soo dhoweynaynaa halkan oo ah taliskii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee oli jirtay meesha la yidhaha lafweyne oo halkan maanta majooratigeedii diyaar ku yahay waxay sheegeen inay maanta si weyn ugu riyaaqsan yihiin inay ciidamada qaranka somaliland ku soo laabtaan ciidamadii geesiyada ahaa ee ay dhowaan sida guracan wax ugu sheegeen kooxaha huwanta iyo duulka garaad la yidhi ee beelaha dhulbaante saxbadumasalaamaya iyo saraakiisha aad iyo aad noo soo dhoweysay awalna anagoo ka tirsan ciidamada qaranka haddana kusoo dhawaanay ciidamadayda qaranka maana shaqaynana hadii ilahay idinkooda dadkaa dhallinyarada ah lakhaldayna waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo gacmo farbaanid ku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan dalkiina iyo dowladiinaba ku soo dhawaada haddii ilahaynakooda meesha laascaanood aan ugu dhalin waan joognay wixii ka socdayna waanu aragnay aad iyo aad baan kusoo dhawaynaynaa waxay sheegeen inay ciidamadani ka soo noqdeen dhabbadii qaldanayd ee ay hore u dhufteen islamarkaana ay maanta kadib si mug leh u gudan doonaan howlahoodii shaqo ee qaranka somaliland u hayeen oo cabdiqani cumar sarwe taliyihii ciidanka ceegaag oo ka tirsan qaybta toddobaad waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ciidan qaran oo khaladkii iyo wixii dadka halkan loogu sheekeynayay markii hore saraakiishii xudun iyo aageeda iyo lafaweyne ragyaalka khaladkaa iyo dhalanteedkaa markii hore dhabta mooday
oo imiga gartay waxa la sheegayaa inaysan waxba ka jirin xaqiiqo sabayna arkayna wixii la sheegay dhulbaanta wax dhisanaya iyo hartiga halka taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay al shabaabnimo uu dhuratay sidii taliyuhu sheegay meesha anagu cabdimadowaad baan isu naqaanaa waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganaya yidhi cabdimadowda al shabaab maaha war waa daacish buu ka xigay weliba waa daacish weliba weliba ina wuxuu yahay aan noqonayna isaga iyo cabdimadowa iyo wixii lamidana waa soo qabanayna waxay sheegeen inay ciidamadani ogaadeen rushada iyo kasiinada dhabta ah ee kooxaha huwantahay maleegayso anigu ah cabdisaab xaashi cilmi waxaan kana tirsanaa markii hore ciidamada qaranka somalilan guutada 18aad dibna ula maloobay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaan halkan ilaahay baa mahad iska leh waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhaweeyey intaa marka laga gudbo ascaanood iyo xaaladda ka jirta cid kastaa way ka dhiragsan tahay waxaana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo deriskoodii la doonayo in laga wada horkeeno waxante wuxuu ku dhashay shanta soomaaliya marka la yidhaahdo mid waliba xuduud gaaray leedahay aagna way ku salaysan tahay annagu tanaanu u dhalanay calaamadayadaanu u dhalanay somalilan baanu u dhalanay xuduuddeeduna waa xaqiijinaya waxay bidiyeen inay halkeeda ah ugu tageen wixii ay kooxaha huwanta ay ku doodayeen islamarkaana ay soo ogaadeen inay duulkaasi dana gaala lahaayeen xamlada almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintood sida hooyo aabe awo waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey xamladu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban haddaba waxaa kaaga xaji doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan marka dambena waxay ku siin doonaan xamladu shahaado caddaynaysa waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan wixii faahfaahinaha kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogiin wax weydiin ogaal ka sheegnay maxamed aadan diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti